بسم الله الرحمن الرحيم رالي واد كاهاني سامبرت كول وحي هلاوي اما واحد نقاه هلاوي دونا قدوميها محكمة الصراع رئيس الوزراء كحوينكا حبناها قولها وسير ربا حلي بان هذا اللي بضع قولي أقل كسراء إيو قولها شعبك maamulka gobolka banaadir taliyaha xilka wareejinaya aan xilka kala wareegay taliyaha ciidamada qalabka sida taliyaha ku xigeenada taliyaha hore ee ciidamada qalabka sida ee meeshan hadda ku sugan marti sharafta beesha caalamka maanta inaga soo qayb gashay halkan ee saaxiibada ciidanka booliska ah saxaafada dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye mudanayaal iyo mar weyn sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan weyn anigoo hambalyada ka doorbidaya inaad aniga iyo inta garbaha ii ahaba aad noogu ducaysaan inuu ilaahay nala garbgalo nooguna asturo xilkan cusub kuna soo beegmay marxaladdan adag ee dalku dagaal dhinacyo badan le uu kula jiro cadowga dalkan dadkiisa iyo diintiisaba ku soo duulay ee khawaarijta mudane guddoomiye mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen sidaad wada ogtihiin waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska soomaaliyeed taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waaya aragnimo ballaaran waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska soomaaliyeed duruufaha adag ay ku shaqeeyaan waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku waxaana ka shaqeyn doonaa insha allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliisku uu leeyahay kow horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliisku uu leeyahay tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliisku uu leeyahay waxaad ogtihiin ciidanka booliisku waa ciidanka ciidamada qalabka sida ciidanka ugu facaweynle ma ahan ciidanka booliisku ciidan wax dila ciidanka dadka shacabka dila maaha waa ciidan hantidooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba ilaaliyo weeye anigoo ka duulaya waajibaadka ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo awaamiirta madaxda sare ee qaranka waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga la dagaalanka khawaarijda iyo fikirada xagjirka ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amnidarro keeni kara la dagaalanka mukhaadaraadka iyo dadka ka macaasha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas la dagaalanka dembiyada abaabulan sugidda amniga goobaha laga xoreeya khawaarijta iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada waxaan xoogga saari doonaa xuquuqda ilaalinta xuquuqda xubin kasta ciidanka booliiska soomaaliyeed ka tirsan sida mushaarka caafimaadka iyo dalacaadda iyo wixii kale ee la halmaala oo ciidanka booliisku ugu dambayntii waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ii gartay inaan noqdo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed iyo golaha wasiirada oo igu ansixiyay cod aqlibeed leh aad baan ugu mahadcelinayaa
aad baa u mahadsan tihiin waxa kale oo aan u mahadcelinayaa dhamaan ka soo qayb galayaasha iyo taliyaha aan xilka kale wareegayo general maxamed oo maalintii laysoo magacaabay ilaa iyo saaka oo aan idin hortaaganahay saacad kasta iyo waqti kasta asaga iyo saraakiisha ciidanka booliisku iyo taliya ku-xigeenadiisuba ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كشف تحيل مفرم 10 دولار بعد كشف بنكرتها شن بعد كشف بنكرتها شن يتون بعد كشف بنكرتها لبعد تم بعد كشف بنكرتها